waxyaabaha markii cajaa'ibta qisadan ay tilmaamtay waxaa ka mid ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam sida aan sheegnay uu arkay riix aad iyo aad u caraf badan oo markaa uu la yaabay oo jibriil uu weydiiyo wara jibriil maxay tahay riixdan iyo caraftan isoo carfayso markaasuu wara riixdan waa gabadhii fircoon haweentii u shallay jirtay lafaheedii wey gabadha marka qisadeeda waxaa lagu tilmaamaa waxay u shallay jirtay timanka gabar uu la tilmaamay inuu fircoon u dhalay gabadhaasu marka iyadoo shalladii u waddo madax u shallaynayso maashidaduna waxay ahayd gabar muslimada qarsatana islaamkeedu hadda aan la ogeyn guriga fircoon aan laga ogeyn ayaa waxaa ka dhacay shalladii ay ku shallaynaysay ayaa gacanteeda ka dhacday markay shallada ka dhacday tiri bismillaah markaasay soo qabsatay shalladii bismillaah da tiri soo qabsatay markaasay gabadha inta maqashay waxay tiray waxaad leedahay rabbi aan aabahay ahayn miyaad leedahay maxaa yeelay fircoon isaga wuxuu tilmaamaya inuu ummadda rabbi u yahay ana rabbukum laclaa maruu lahaa mar wuxuu lahaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri wakiilaha markaasay waxay tiri haa rabbii wa rabbuki wa rabbu abiiki allah rabbigay rabbigaada rabbiga aabbaha allahow gabadhi way ka xanaaqday arrinta waxay tii wallahi aabbaan u sheegay arrintaas sheegtay dadun gabadhi waa yaqiinteedii korarsatay fircoon hadalkan markuu loo sheegay wuxuu yihi ka laaba arrintan ilaah aniga aan ahayn ma samaysan kartid mana jiro aniga ayaa ilaah ah arrintaas daah waa diiday mayay tiri arrinta markaa aada ugu cadaadiyey la hadlay oo diiday saliida u karkariyey saliiddii ku dhex riday intuuna saliidda ku dhex ridina waxay tiri waxaan kaa codsanaa inaad lafayga ta ururiso walba hal meel ay ugu aasto hal meel si lafayga ay uga soo baxaan maalinta qiyaama lafihii marka uu aruuriyey hala aruuriyey ure meel ha lagu aaso lafihii gabadhi waa la aruuriyey meela lagu aasay lafihii marka waxay noqdeen in la dareemo ay dareemaan dadka ahlullaahiga ah jibriil iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam way arkayeen carabta ka baxayso maxaa yeelay waxay ahayd gabar ku dhimatay ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteeda difaacanayso ilaahay subxaanahu wa tacaala marka karaamadaas iyo nuurkaasuu ka daahiri in lafaheedii ay noqdaan lafa ay iska udga ay noqdaan kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam rixladan waxyaabaha uu ku arkay waxaa ka mid ahaa inuu arkay qoom faruuryaha laga jarjaraayo ta maqaasya waaweyn la qaatay faruuryaha laga jarjaraayo faruurtaa markii la jaro koro ta hoose intii la jaraayo ta kore way raysanay ta hoosaa la jaraa ta kore intii ta hoose la jaraa ta kore raysanayso nabigana waa yaabay wuxuu yihi man haulaa'i ya akhi ya jibriil waxaan maxay yihiin dadkan saan loo cadaabaya dhibaataan haysa maxayt markaasuu wuxuu yihi haulaa alladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim buu dadkan waa dadka hilbaha ummadda cuno macnaha waxa weeye waa dadka muqtaabiinta ummadda xanta wey marka waxa weeye qofka walaalkaa inaad wax xumaata aad ka sheegto oo marka uu dhibsanaayo nabigeena wuxuu ku tilmaamay marka uu ka hadlayay inay tahay qiibadu dikruka akhaaka bimaa yakra walaalka wuxuu dhibsanaya aad ka sheegta duraba ku maqlaayo haddii aad fiirisana waxyaabaha hadda ay weliba kitaabkan adkaarka imaamu nawowi soo uga hadlo waad la yaabaysaa haddaa iljibis xata far aad fiiqdo waxaasoo dhex ula qiibowa iljibis fiiro farta ku fiiq wax walba oo dabeecadda ka iska ah qiibuu ku tilmaamay walidalika ilaahay subxaanahu watacaala markuu baasha qiibada uu ka hadlaya wuxuu yihi ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta ma jeceshiin walaalkiin oo mayda inaad cuntaan waa walaalkaa qofka ah inaad cunto lama jeclo asagoo dhintana kaba daran marka waxa weye waxaa laga dhigay wax walba inay ka liidato wax walba inay ka liidato marka wuxuu yihi dadkaas baan arkaba wure ayagoo markaa sidaas loo cadaabayo wuxuu kaloo ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii uu rixlaas ku arko cajaa'ibta badnaa waxaa ka mid aha buuri qoom waxaan arkay buuray lahum buduunun kalbuyuud calolo waxay leeyihiin aad u moodo guryo aad u moodo weynka ay leegyihiin fiiha xayaad abeesooyinaa ka buux abeesooyinkaas bannaankaa looga jeedaa calooshooda ka bannaankaa laga arkaa caloosha waa weyn tahay waana abeesaa ka dhex buuxdo gudaheeda dhan abeesaa wareegayso markaasaan waxaa ihi walaalka jibriil maxay yihiin waxaan calooshaan ka buuxo abeesooyinkaan dhex muuqdo bannaankaa looga jeedaa markaasoo yihi waa hum aakilu riba waa dadkii ribada cuni jiray buu jibriil dadka ribada cuno ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka hadlo wuxuu yihi alladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabaduhu shaydaanu min almas waxaad u moodaa iyagoo daadaana
وإني والي أو موداني قبرتك صوب حياة محيا لما أنت قيام وقفك وحوي قبرك مرق كصوب حياة قفل بأستان جوني وصوب حيسا ضد ما أنت قيام على لو تاجا على موت ولا لي هي وغترة فلان من فلان ورجعت فلان للي ضد سنك وذي أفك ودقيق سيد دينا مركز اللي يكون محيين وضدك أقومك مالك وذا عون جري استام أمدنا إيداوانا إيسا كظاهرة استام اللي يجيرو أمدنا إيداوا كرتو أي كظاهرة مركز صويح ورواك يكون محيين وكوه ربا عون جري وعوكر وأركي نبينا عليه الصلاة والسلام ضد هلب أجيال أعد عيلا سمين هي هلب عاتا أراي وأجيال أيجنا فروج هذا يجرك هذا أركو كبح الله يابيش هلب كمرك عيلا مرة بعنا وحي عنايا هلب كعاتا أراي عنايا قرن كيس الله يابيش مع ذلك أيجنا نويس أرايا مرك أسوي حور كوان محي كوان حور والزواني والزانياش dadka zina sajiray adduunka intay joogen xaraanta xalaash ayuu jeedayta xalaashooda ka taga xaraanta aad jiray wuxuu kaloo nabageena kaleey salaatu sala uu la kulmay in loo keenay laba weel marka uu tagay baytul maqdis laba weel inta loo keenay leeyay midna uu caana ku jiray midna uu khamra ku jiray ayaa leeyay rasuulka uu labadan weel mid qaado cad mid aad doonta cad markaas uu nabiga kaleey salaatu sala mid caana uu soo qaatay caanahan qaadanay buu جبريل والله يا أبو وحوري معنا وحور رسولك إلهي هداك الله رواك الوحي أصبت الفطرة ولا وأصبت ولو أخذت خمرة لغوت أمتك أبو هدا خمرة قاضي لها وما ضاد هل حب الله ما أركين بو وبعدي وبله مركب هالك أسوي عاد ريم يسع أنا إيو دين تحق هذا حريرة كده حي نبينا عليه الصلاة والسلام صمد هي أنا أيا وحور عبي أنكدر جاي مركب سان وحى أركين ayuu caanahay iga daadan cijeey ka daadanaya hadii iga caanahay ka socdaan hanbadin umaran siiyay umaran siiyay wixii iga haray ma ka dhirganay umaran siiyay markaas uu wareeyay maxaa la yiraahdaa fama awalta ya rasuulullah maxaa ku fasirtay markaas uu wareeyay al-ilm ad-din diin aku fasiru marka waxa way xariir ka dhaxeeyo caanaha iyo wadaalinka waxa la yiraahdaa ruuyada markuu qofka casu caana caba iyo ku riyo ruuyada uu ku arko tacbiirkeeda dhinacaas ay u dhawda nabigeena kaleey salaatu wasalaam marka waxyaabo arko waxa kamid ahaa أنت سفرك أو كجري نمك قريشات أو كأي كم قنتها جيل أي وتن سفر هايين روكا وحي سفر جرين إلى الشام يا روكا يمر رحلة الشتاء والصيف إلى يقتل مال أيجوا مركز روح عن الشام وسفري ورتي أو كم غي رتيجي مركز سعد كي وكم غناي سعد كان نبي مركز سومر أي وقتل مال النبي وحور رتيجي نمل هبل جوجا صوته كبعدنا مركز يمادي ويكخفرين وانولش كبيرة كنا نقول له وغي وحال رتيجي مركز وكم غي nabigeena kaleey salaatu wasalaam markuu tagay baytul maqdis buraaqdiisa halkaas uu ku xirtay halkaas waxa haadir ku ahaa rasuulka ilaahay subhanahu wa ta'ala anbiyaadii halkaas ku diyaarsaneed halkaas uu salaada uga bixiyay halkaasana waxa laga saaray koritaanka iyo micraajka ka bilaawday